halkani waa telefishinka dalmar waxaanu si qurux badan u joognaa dalweynaha maraykanka gaaran magaalada columbus ohio waxaanu maanta ku sugannahay madrasa graduationka ka dhacaya ceremoniga maanta ka dhacaya ama qaybta nursingka registrationka intaba loogu baahan yahay iyadoo 16-ka bisha sagaalaad sanada 2023-ka waxay nala joogaa saaxiibkeen axmed iskuulkan magacii horta asmuud aad baan kula maadnay inaan maanta socono axmed iga waran iskuulkan aad horta maxaa lagu magacaabay iskuulka magaciisa nolosha muxuu qabtaa muxuu soo kordhiyay muxuu bulshada soomaaliyeed iyo dadweynaha kale ee jaamiyadeed ee caalamka ku dhaqa dadweynaha maraykanka gaar ahaan axmed iskuulka magaciisa waxaa ladhahaa academia medical institute wuxuu bilaabay 2013-kii waxaan ofer galinaa labada program oo ah nursing programs waxaan sameynaa LPN oo u taagan yahay license practical nursing iyo RN oo u taagan yahay registered nursing so labada program waa hal sano aad dhamaysan kartaa LPN-ka haddii aad rabto inaad usii gudubto RN-ka waxaa sameynaysaa analyera sameynaysaa labada program tiyadana waxay kugu qaadanayaan laba sano marka haddii aad rabtana LPN-ka qaadan kartaa waa dhamayn kartaa shahaadada qaadanaysaa oo hayo aad ku certify garanaysaa waa shalay sano waata axmed waxaan jeclaa horta goormaad kugu dhalatay inaad dugsi noocaan oo kale asasta soomaalida badanaa dukaami iyo waxyaaba ganacsiga baabuur iyo waxyaabaa loo aqoon iyo badan lakiin adigu xagga waxbarashadooda iyo aad maadaama xaggaas aad u jallacday ama arkayna weliba iskuulkan arday fara badan ayaa dhigataa ee kulley sidaan maanta graduationka meesha ka baxayna aad bay dadku dad kala duwan oo weli soomaali kayaan ahayn ayaan intaba ku arkaa haday noqon lahayn cadeen haday noqon lahayn garow intaba horteen ayay ka muuqdeen axmed goorma murta kugu dhalatay goormaase dugsigan la aasaasay asaga wallaahi horta weligeyba intaan sidaa maraykanka u imaaday waxaan ahaa ama big fan of maarata educationka si wanaagsan waxbarashada so sectorka always education aad baa interestgarenaa marka ideaga waxay ugu dhalatay mar oo maaragtay home care original ahaan jiray home care-ka anoogaan daraynaayo oo leh ayaa ideaga maaragtay waxaan lahay nurse aid training program ama sida dadka istiiyaasha kale loogu yaqaano CNA training marka programkaas aan ku bilaawnay adiga insha allahu 2017 markay ahayd ayaa nooloo ogolaaday inaan anu operate garena as a school of nursing waxaana haysanaa certification oo adiga department of education iyo recognition ku imaada maaragta ohio board of nursing marka shahaadooyinka aad qaadanaysana markaad nurse noqoto you can go anywhere meelba aadi kartaa sigaba aadi kartaa oo maaragtay iska diiwaangelin kartaa licenkaagana anywhere uu kushaqeynaa waata axmed waxaan kaloo jeclo inaan ku weydiiyo haddii ay dadku doonayaan inaad registration aad soo sameynba sanadkii mar baad qabataan mise lixdii bilood mar baad qabataan mise nidaamkaasiga maxaad bulshada soomaaliyeed iyo dadka kale ku dhegeysan intaba aad odhan lahayn waxaan sameynaa every 4 months ayuu registration ka dhaca every 4 months classes soo ogolaadaan marka waxaan leenahay morning afternoon iyo maaragta online-ka waa sameynaa so any time qofka u regist garaynaayo january august may kulli uus regist garayn karaa imtixaanbaa jiraa laga qaadaayo imtixaankaas adaa ku baasto waa ku qaadanaynaa lakin imtixaanka adaa ku baasi waaso kuma qaadani karno you can try saddex jeer saddexda haddaa loos garayso kuma qaadani karno so there is an entrance exam la-aan entrance exam la-aan looguma qaadani karo marka waa inaa buundooyin fiican ku heshaa 70% aa ku baasaa in order aan ku qaadano aad iyo waxaa kalood axmed iga warantaa bal tirada hadda iskuulka sanadkan haddaan inaanan sanadihii kale yaanan u gudbin intii aad dugsigan aad bilowday maxaal caqabada aad kala kulantay magistry howshan iyo allaleh waa halkaas waxogoo way u adkaata aad oran kartaa ka hor yimid miyay jirtaa waxbarashada walow cid walbana maanta u baahan tahay dee qof walbana uu ku farxay inuu waxbarashada diyaar leeyahay dadka inuu isku jiray wallaahi waxa ugu challengiga ugu weyn oo aan la kulanay is approvalka markaan maraynay waa biggest challenge ahaa in business man waa iskuul kaa oo business kale kasoo baxay challengiga ugu weyn oo rejectionkii aan ka helnay state xaggiisa marka approvalka koowaad ayaa very tough ahaa ten times a rejection aan soo siiyey but never give up markaad leedahay maaragtay dreams aad leedahay iyo maaragtay rajo aad leedahay waxaa la rabaa in aad taato oo aada isagteyso oo kadibna maaragtay howlaha hanweyn u leedahay inaad accomplish garayso marka we never give up arrinkeeni wuxuu ahaa ujeedadeen waxay inaan establish karayno college of nursing waana sameynay ugu dambeyntii axmed waxaan jeclay inaan ku weydiiyo treatment like baad sanadkii qaabishaan
register kaydi ko macallimiinta kama dambaysta adiga ko isla xilligaas waxay ka dambayn kala ma qaadan karaan isla 3 boqol waa qaadanaa arday every year maxaa bulshada Soomaaliyeed ee hadda weliba dadku badankood isma laha wiil Soomaaliyeed baa dugsigaas waxbarashada Amersinka ee waxaas kale marnaba la soo oran maayo ilaa hadda dee kulley inaad warqado yar yar oo advertisement aad samayso in yaro ku ogaatay ama online-ka dadka Soomaalidu badanaa iyagoo wixii arkay haddana waxba akhriyeen marka Axmed maxaa bulshada Soomaaliyeed maanta aad faraysaa fursadan qaaliga waxbarashada ku saabsan aad ku dhiirigelinaysaa aad u sheegaysaa walaahi waxaa arkay a lot of oo qayb ka ahay dadka ardayda maanta qalbiyeynaya aad iyo aad waxa jirta iskuulo oo community isku waayaan oo really community ina aan caawin fikradda igu dhalisanaa inaa dadkeena caawinayo ujeedada iskuulka waa asaas dadkeena ina caawino oo faa'iido marka waxay sameeyaan waxyaabo oo waiting list ay leeyihiin waiting list waa ayba financial aid ay ku qoran marka dadkeena maaragta uma roona waxyaabo badan oo roona inay jiraan ilaa ay waxay ku qaadanaysaa muddo sano muddo weyn bay ku qaadanaysaa inay maaragta ay dhameeyaan suuras marka waxa u fiican iskuul markay raadinayaan waa inay raadiyaan private institutions oo hal sano ku qaadanaysa anaga program kan just 1 year waa imaanaysaa 12 ku dhameynaysaa no surprises no nothing after 12 class aa qaadanaysaa kadibna waxa waa ku dhamaata laakiin iskuulada kale waxay leeyihiin ESL iyo ilmaha waxay ku mashquulinayaan ardayga qofka Soomaali marka uu imaado waxay ku mashquulinayaan ESL iyo waxyaaba aanu joogno lacagta ay uga dhameynayaan marka waxaa fiican qofka inuu fiiriyo oo iskuulkan wax hidden ma jirtaa waxaaniga is there anything hidden or ii sheegayn ma jirtaa anaga marka imaato for example programku wuxuu ku qaadanayaa hal sano every semester waxaa qaadanaysaa 4 classes kadib classkaaga waa dhameynaysaa Columbia State iyo kuwa lamid hadaa aado kumarona because waxa way ESL iyo waxyaaba aan loo joogin iyo prerequisites waxyaaba aad iyo kuma mashquulna aad iyo dama dheer fur badan inta lagu horkeenay ardaygii markaa digital uu sameeyay inuu waqti fur badan inuu 3 sano 4 sano uu san wadi karay wali waa fursad qaali ah taada waxa la horan karaa waa mid fursad aad iyo bulshada Soomaaliyeed ugu baahantay Axmed waxaan doonayaa inaad dana ku weydiyo bal ka waran bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka aad joogto magaalada Columbus adduxiga noocan ma ku rajaynta inaad isteedada kala qaarkood inaad iyaduna aad ka furto hammi noocaas ma kugu jiraa mise waa bi jiraan ba yeah of course waxaanu ku jiraa hammi noo jiraa waxa waa in waxbarashada u furno not only Ohio kali laakiin Minnesota meelaha kale aan tagno insha Allah marka madama online hadda aan bilaawnay hadda next mission kana fishing kana waxaanu qonaa in meelaha kale aan ka sameyno isteedasha ay dadka ugu badan yihiin marka and then insha Allah wadankeena waa looga baahanyahay aad iyo Kenya iyo maareeyay Soomaali waa lagu baahnaa waa dadkeena maalin walba way dhamaadaan waxa hadda u fiirsay isbitaalada wax daaweyn ma laha waxa la xallahayaa in loo lacarro meelo loo lacarro nafsiyalkii maareeyay oo tababarnaa ma jirto waxa jeedadeena iyo waxaana mission insha Allah long term mission is not only nurse clinic aan ku ekaana but also add other programs oo dadkeena caawinaya aad iyo aad ayaan ku soo kordhisay ka waran tirintee leeg macallimiin baa marka dadka meesha markaad fiiriso tirintee leeg baad maadaama in waqtigii gelin kara arday gaar ah 100 ilaa 200 aad gacanta ku haysaan macallimiinta tiidada ilaa halka rabo dhammaan loo heli karaa walaahi macallimiinta waa waajiraan macallimiin hadda online ka baray karaan marka that's what they like macallimiinta badanaa waxa way online ka some qaarkood state kale joogaan marka haddii laatan macallin ka shaqeysaa marka we always find you know teachers or rabaan inay wax baraan diversity you hustle and not marka saas way waata waxa su'aasha ugu dambeysay Axmed Gunaanid kan ayaan ku rajaynayaa anagoo marka isku soo noqon doono waxyaabo badan ku yidiin doono walaal hadii maad graduation gaano joogno fursad aadna kulli maanta lana taagnaynaa waqtiga halili karayn marka isku soo noqdo waxaan doonayaa su'aasha ugu dambeysay aan rabo inaan kugu soo gunaanado kuwiidii waxay tahay maxaa ummadda Soomaaliyeed hadda tirooyin far badan oo dad Soomaaliyeed oo meesha dhigtay waan arkay hablo iyo hawo badnaadeen Axmed wiilasha maxaa ku dhacay imtixaanaadkii kulliitaan mise
register kan taaso imtixaanadka ku dhacsaday bay ku jireen laakiin ama far badan walo waqtiyada aan ku jirno gabdho wax barashada ugu dadaalaan ahmed taayada maxaad ka leedahay walaahi waxaan ka aaminsanahay wiilasha waxay aaminsanihiin nursing fikrada ah ama wadankeena ka jirto in wiilasha nursing loogu tirgelin but like in our case we will be african ah ajiyo nursing ka baranayo I mean waa of compassion and the way I oral dadka inuu caawiyo oo isbitaalada ka shaqeeyo you can become a nurse adoo dadka nurse practitioner noqo dadka dhaqtar ka sii noqo so dadka wiilasheena waxa waye inta badan ma interest garayaan maarekta inay nurse noqdaan I don't know why laakiin gabdhahana gabdhaha oo fiican waxa barashada xaqeeda markay noqoto gabdhaha ahdii sideedaba iskuulaadka markaan weydino dhammaan hablaha wax barashadaad iyo dadka ahmed waxaan kaloo jecelnaa ku wajiyo in madama fursad ugu dambeysay tahay su'aashina aan isla laakiin marba waxba kugu soo dhalan dafkaaga ma wax keliya ee waxaan jecelnaa inaad iga jawaabto ardada hadda meesha wax ku barata jaalidaan marka loo eego wadamada dariska ama afrikaana afrikaanta aad iyo aad ugu badan dadka labaad waxay noqon karaan in Soomaalida Soomaalidan hablay u bateen sida dad ii sheegtay wiilashin waa sida hadda aad sheegaysaa wax jiraa laakiin mustaqbalka ahmed ma meel oran karin aad u laftirkaaga hataa dacaayada heerkii la rabay maadan gaarsin iskuulka sida uu heerkii la doonay maadan gaarsin meel la oran karaa mise waaba laga warqaba aad isleedahay in macadkan walaahi dadka horta Soomaalida advertisement uma sameeynin ma ameen marka madam iskuulku u cusbaa kuma dhex jirin inta badan laakiin afrikaanka ayaga isku sheegaan newski storyasha maarekta afrikaanka waxa waaya qof aduu meel ka faa'iido ka helo way isku sheegaan and they come in big numbers marka dadka inana xoogaa it takes time in community uu ku faafo uu dhexgalo marka hadda web aday badan Soomaaliya dhiga taa programka ka qalin jabisay way isku sheegayaan Soomaalida waxa waaya word by mouth bay waxa uu sheegayaa isku kan soo qalin jabiyay isku kan aad marka waa naftirkeeda masha Allah hadda ma leedana waa laakiin waa nagala badinaa iskuulka mustaqbalka inta sana ka sii dhisan insha Allah waa taa halkan oo telefishka dalmar dawada shaqeeyma ay qaylo xamaanta inala joogay oo nasuuna sana oo reesa ka qaadnay saaxiib Ahmed oo macadkan oo asagu hal abuurkiisa lahaa oo maanta natiijadii wax qolka maanta laga gaaray idinku aad arkayseen dhamaantiin baa halkan joogna iyo halkan naga daawanaysa dhamaantiin waxaan idin la intaan gooraan goorba midan kulmi doono waxaan rajaynaynaa isku soo noqod wanaagsan halkani wa televisionka Dalmar TV Ahmed aad baad u mahadsantahay thank you